barasaabka gobolka owdal ee somaliland ayaa waxa uu beeniyey inuu ku dhacay xanuunka covid 19 iyadoo muddooyinkani u dambeeyey ay bulshada isla dhexmarayeen hadalhayn ku saabsan arintaasi warkaani waxaa inoo soo diray axmed buudha oo ku sugan halkaasi barasaabka gobolka awdal cabdiraxmaan axmed cali oo muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada la isla dhex miraya inuu haleelay xanuunka covid 19 ayaa waxa uu saaka isagoo warbaahinta la hadlaya uu waxba kama jiraan uu ku tilmaamay inuu haleelay xanuunka covid 19 waxna uu sheegay guddoomiyuhu baadhitaanka kadib jawaabtii u soo baxday in gebi ahaanba laga waayay xanuunkaasi waxna uu ugu baaqay bulshada qof kasta oo iska shikisan xanuunkaasi inuu isa baadho waana caafimaad qab marka laga reebo coronavirus oo isaga aan lagu xisaabtami karin caafimaadkiisa oo dalka ku jira oo gobolka ku jira oo iminka aanu hayno tirooyinkii ugu dambeeyey lasoo saaray sida kale waa nabad qab marka ugu horeysa nafteeda ka hadlaya waxaan idiin sheegayaa muddo dhoweyto iminka shan cashimi ahayd wiig meelahaas waan xiraysaa waxaan u xeroobay waxaa laga helaa agtayda dad aan sidaan oo kale wada shirayno ayaa qaar ka mida laga helay cudurkan covid 19 markii laga helay runtii rag mas-uula bay ahaayeen way isxereeyeen way iskarantibeeyeen anigu markii aan ogaadeen laga helay aniguna waan isxereeyey si aanan u sii sarayn cid kale muddada waan xeraysnaa isla markiiba waa kan isuduuya caafimaadka ee markhaatiya waan u yeedhay testiga qaad baa ku yidhi testigaygii jawaabtiisii dor haata bay timi waxay noqotay negative maadaama sidaa tahay waxaan horta marka hore dhiirigelinayaa war waxaan marka laydinku sheego ama agtiina lagu sheego amba aad dareentaan testka iska qaada hadduu ku hayo waa ku hayaaye deysta wee oo dad kale ha sii saraynin carruurtayadii waanu iska xakamaynay cid walbaan iska xakamaynay ilaa aanu testiga jawaabtiisi ka helaynay annaga iska rajimaynay haddii aanu ku hayna dee kumaba hayo waxaan leeahay niyo taa dadkaa ku dhiirigelinayaa aniguna caafimaad qabaa intaana wax xanuunle maan dareemin laakiin waxaan sugayay jawaabta reerkayguna uga caafimaad qaban alxamdulilah rabbi alcaalamiin ilaahay baa noogu shukrinaqaya aydisna maaha waxani oo cay maaha waa cudur ilaahay keeno aydiskii la waa doona tahay ama waa lagula soo doontaa war kan ilaahay baa keena cay maaha ceeb maaha waa waxaa wareegaya waa cudurkaa safmarka ah sidaa ha loo qabo cuqdadna yaa laga qabay ragga qaar waxaan ka maqlayo lagu yihi markaa ku yihi war bamaalis jeegareys adoona may waxaas dacaayad bay nagu noqonaya war dacaayadda dee qofkii iska leh baa iska lehe cay maaha ee meel kaa qaban mayso haddii xitaa laga helo dee ilaahay baa ku keenay meel aad u keensatay oo doonatay maya weyi dhanka kale guddoomiye cabdiraxmaan axmed cali barasaabka gobolka awdal isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay tirada guud ee xanuunka covid 19 iyo sida uu u saameeyey guud ahaanba gobolkani awdal halkan waxaan idiin sheegaya gobolku iminka wuxuu maraya inta laga qaaday ee taska laga qaaday ama la jeegareeyey 9 qof suduu caafimaadkuna waa fadhiyaa 53 qof baa laga helay bersentajka waxay noqon karta waad garan kartaan waad malayn kartaan waxa weeye waa wax inagu jira barhkeena ma inuu dhow ku jiro cudurkii buu noqday dad badan waxaan ka soo maqlaya markay dadku iswaraystaan dhadhankii baan waayey urtii baan waayey miin iswar waysaga waxani waxaan dhadhankay urta ku jirayaa hal la isteeskareeyo axmed muuse shekh xasan axmed buri wararka r t n t v burma